أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السنين كسر دواد ورار دقدق وراركي قدن بي حالة دمقالة مقدشي غلاف كفرماجي روبلي روبلي وأود عروس لصوبحي رئيس الوزارة حيل قارسين تمودان محمد حسين روبلي أيا حيل كقارس كسمين أيا وزيرو كترسان حكومة ديسا أو كرد حمل مي أرماها سياسة دالك إسلام مركاسين قعنسار حوقان لله مدحوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو كو وزيرك أرماها ديبادة الدولة الفدرالك الصومالية عبد السعيد أو كو إيديسان إن أو كلوغ لها أفجن بيجي دي عصوبي شالي كدعي في الصومالية حقا آن هلني أو هردعا هاي أيانا شيغيا إن لغو بدل الدونة عبد عسيس محمود farabadane oo hore ugu tirsanaa xafiiska UN Som ee Puntland laba wasiirka qorsheynta ee dawladda federaalka Soomaaliya Jamaal waxa uu ku eedeysan yahay in uu farmaajo u qaabilsan yahay wakiilada beesha caalamka si go'aanada farmaajo ugu qanciyo isla markaana uu ku qalqaaliyo beesha caalamka asna xilka ayuu waynaya saddex wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Bayle waxa uu isagana ku eedeysan yahay in uu sabab la'aan u bixin waayay mushaarkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo in uu lacago musuqmaasuq ah siiyay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu lacagahaasi laaluush xoogan ugu bixiyo asna xilka ayuu wayn doonaa Roble waxa uu damacsan yahay qorshayaashii ugu waaweynaa oo dabarjibin doona madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee ciidamo xoogan oo badbaado qaran ah isla markaasina u badan beelweynta hawiye ayaa furimaha dagaalka ka soo baxaya isla markaasina waxa ay soo galayaan magaalada Muqdisho xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale xugu culus dawladda Mareykanka oo si toos ah ugu hanjabtay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina garab siisay Roble dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya waxayna ka hortimid shaqo ka joojintii uu madaxweynihii hore sheegay inuu ku sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dawladda Mareykanka waxay diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda dabar jab xoogan ayay ku tahay hadalkaasi qoraalkii ka soo baxay Mareykanka farmaajo iyo filo Soomaaliya gabi ahaanba la taliyaashiisa xalay hurdo la'aan ayay ku riday dawladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in kulanka golaha wada tashiga qaran loogu baahan yahay si degdeg ah si loo dejiyo loona hormariyo hannaanka doorashada waa qoraalkii ugu kululaa ee Mareykanka ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya isla markaasina uu si toos ah taageero ugu muujiyo mid ka mid ah dhinacyada ishaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayayna taageereen qoraalkani ayaa dabar jab weyn ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuuna tusmaynayaa in caalamka ka quustay halka Soomaaliya ama madax adeega farmaajo isla markaasina wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay toos wax ugu qabtaan arqalada joogtada ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dalka ku haya si kastaba ha ahaatee ummaddii Soomaaliyeed dariska dowladaha la ah iyo beesha caalamka gabi ahaanba waa ay dareemeen madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu dalkani nabadgelyo u rabin hase ahaatee iminka xoog ayaa looga saarayaa filo Soomaaliya mar haddii ay Mareykanka dhahday carqalada ayuu ku yahay dalka digniintii ugu dambeysa waa loo diray haddii ay wax maqlayaan haddii aysan wax maqlaynin ciidamadii badbaado qaran waa diyaar isla markaasina inta kilomitir uu ku jiro ayaa dukum daakum laga dhigayaa dalkana hore ayuu u soconayaa ninkaasi in la soo bixiyo mooyaane sidaasi ku bixi ma fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeenu galay xaalad mugdi ah waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeenii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyay khatar aan indhaha laga qarsan karin waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la dul dhigo nasiib darro waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay soddomeeyo sano ka hor waana caddahay halka uu dalka u wado waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas in iyadoo abaaro jiraan argagixisadii ay shacabka gumaadayso dhaqaalihii uu hoos u socdo heedihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin dadka soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan
ininkii ummada Soomaaliyeed u dooratay inuu dibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dawladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn oo la soo daraystay ummada Soomaaliyeed in halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey ugu dignay sidaas daraaddeed ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo inaanay barakicin hooyooyinkooda ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed inaanay kala eriyin dunida inoo soo gurmatay maanta waa maalintii aad u dhaarateen in laydinku baxsado waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan waa maalintii aad qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta qof walba oo Soomaaliyeed oo ay laxjacla ka haysa dalka waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah dalkana nooga dumin dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyadooda degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan dalkana si wada jira u badbaadin waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmaha isqabsadaan ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa badbaadinaa dalkeenna ku soo leexinaa dariiqa laga rabay iskana qabanaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fadlan haddii aad ka mid tahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta calansida media xaaladda qasan ra'yigaaga ka dhiibo xor ayaad u tahay hubaal meel dheer ayaan gaarsiin doonaa farmaajo wuxuu uu shaqo joojin ku sameeyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ciidamo ayuu dul geeyey xafiiskiisa ciidamadii badbaado qaran ayaa isdiyaarinaya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka mar haddii uu xariga goostay madaxweynaha wakhtigii ka dhacay kalitaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxa uu go'aansaday in uu dalka dagaal ka dhaco ama kursiga uu sii joogo taas ma aqbali doonaan beelweynta hawiye uu madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo dul degan yahay hadda ka hor alxaaji senator muuse suudi yalaxo waxa uu yidhi maxamed uu soo bax ku bixi maa waa in la baxsho oo keliya si kastaba ha ahaatee ra'yigaaga ka soo dhiibo farmaajo iyo rooble xaalka magaalada muqdisho aad ayuu xun yahay fadlan adigoo ra'yigaaga soo koobaya ilaa shan daqiiqo soo duub kuna bilaaw calansida meediya magacaaga halka aad joogtid fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka